xuutiyiinta yemen ayaa wacad ku maray inay bartilmaameedsan doonaan maraakiibta u socda dekedaha israa'iil meel kastoo ay ku sugan yihiin afhayeenka xuutiyiinta ayaa sidaasi ku sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta waxaan bartilmaameedsan doonaa maraakiib kasta oo u socda dekedaha israa'iil oo ku yaalla badda mediterraneanka iyo meel kasta oo aan awoodnay inaan ka gaadho ayaa uu yidhi afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in go'aanka la hirgelin doono isla markiiba lagana bilaabi doono wakhtiga lagu dhawaaqay bayaankan xuutiyiinta xulafada la ah iiraan ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday maraakiibta mara marinada muhiimka u ah badda cas marinbiyoodka baabul mandir iyo gacanka cadmeed taasi ay ku sheegeen ololo midnimo iyo midnimo falastiinta iyo midnimo falastiinta ah oo ka dhan ah weerarada israa'iil ku hayso qasa tani waxay ku qasabtay shirkadaha maraakiibta inay beddelaan marinkooda badda cas iyo gacanka cadmeed iyagoo shixnadaha maraakiibtaasi ay maraan safaro dhaadheer iyo kuwo qaaliyaba waxaanay ka wareegaan dhinaca dalka koonfur afrika si ay uga fogaadaan weerarada xuutiyiinta xuutiyiinta ayaa sheegay inay go'aankooda cusub ee ka dhanka ah maraakiibta israa'iil uu yahay mid ay kaga jawaabayaan weerarada israa'iil ay ku doorayso inay ku qaado koonfurta qase gaar ahaan magaalada rafca halkaas oo ay in ka badan 1.5 milyan oo falastiin ah ay hadda gabood ka dhigtaan wada maxamed jaamac wararka mmtv macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka somaliland garaac xidig 225 afar gees kadib dooro 0 oo xidhmada casriga ay keenaan waxaa kale oo biribirkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees kadibna dooranaya number 1 kaynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 24 saacadood ah